waxa dhibaatooyinka ka wagoon oo ka jiro nabadgelyo darro oo la sheegi karaa gobolka kama jiraan. Way jiraan sabashooyin yaryaroo ay dadka qaardeen naga sheegaan oo anba ciddii wax naga dishayna looma soo qabanayo. Waxaasuna waa iska sunna cabashadusa, laakiin anagu waa inta taagayaa, waanu dadaalaynaa inahaa inaanu dhammaystiroon jecelay. Beelo walaalaa oo deegaanka ku dagaalama waxaa la leeyahay hadda ciidan ka mid a beelahaas oo la leeyahay way goosteen dhinaca Puntland. Bal arrimaha ka war. Horta de ciidan badan oo urursan oo meel joogay ma jirin. Waxaa jiray ciidan yaroo meel la yidhaah Garabca deganaan jiray oo la odhan jiray waxaa lahaa Buur Madow. Ciidankaas markii aanu Garabcaas anagaygana baaba la socday ciidanka tegey, waxba ugu maanaan tegin. Iminkaasi waxaa la sheegayaa dhowr baabuur oo la leeyahay ninkaasaa lahaado xaggaa iyo Puntland bay u kaxeen. Manay tegin Puntland, meel isla gobolka Sanaagahoo xeengalool ka sokaysa ayaa intaan ogaan inay degan yihiin waxse. Laakiin kaloo ciidan oo meel ku urursan oo jiraa ma jiraan. Kaana insha allah waa la qarmayn doonaa haddii saan ku tala jiro. Fiican. Markii hore ma Boqor Cismaan ama Maxamuud Buur Madow ayaa ciidan ka lahaa, sidaas miya oo gaadiidka iyo howlahaba fakareen? Gaadiidka isagaa lahaa baa la leeyahay. Anagu weli dee shaahidu baxayn imaan odhanoo ciidankaas meel ay ku urursan iyo tegna kama arag. Se laakiin halkaa waa lagu sheegi jiray. Markaanu tagnayna ugumaanaan tegin, way ka baxeen baanaan la yidhi. Iminkana halkaasaa lagu sheegayaa. Marka wuxuu jiraaba dacakaaru iman doona insha allah.